guud ahaanba barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Soomaalida iyo Trump u dhaxaysa ee ka taagan dalka Mareykanka iyadoo la soo warinayo in muddo toddobaad ah Soomaali fara badan oo muhaajiriin ah ay ku sugan yihiin guryaha isla markaana ciidamada dhinaca socdaalka ee ICE loo yaqaano ay wadooyinka soo istaageen si gaar ah Minneapolis iyo Minnesota ayaa lagu soo waramayaa meelaha ugu daran hadda inay tahay Trump maalintii shalay ahayd waxa uu ku celiyay dalacaynta uu jeediya xildhibaanada dalka Mareykanka laga soo doortay ee asal ahaan ka soo jeeda Soomaalida Ilhaan Cumar waxaana Soomaaliya uu ku tilmaamay dal aan micno badan ku fadhin marka loo fiiriyo haykalka dunida looga nool yahay isagoo ku tilmaamay in aysan ka jirin hay'adaha kala duwan ee dawladda sida sharci dejinta iyo booliiska ciidamada ay haystaanna waxa uu yiri waa kuwa iyaga istila Eri la yaab leh ayuu adeegsaday markii wariyaasha la hadlay Trump waxa uu yiri Ilhaan waan jecelahay laakiin dalkan Mareykanka waxba kama qabato waxaan eegi doonaa dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka Mareykanka waxa ila jooga oo barnaamijkan ila falanqeynaya wariye Sahra Cabdi Ahmed oo ah maamulaha telefishinka Somali Coverage TV horena uga soo shaqeysay warbaahin kala duwan oo ay kamid tahay ama uu kamid ahayd laanta afka Soomaaliga ee VOA-da iyo qaar kamid ah wakaaladaha ugu waaweyn ee adduunka wararka tabiya Sahra sharaf ayay tahay barnaamijkan marka hore inaad nagala qayb galayso marka labaad bal sawir guud ka bixi Soomaalida Minnesota iyo guud ahaanba dalka Mareykanka ku nool tan iyo markii xaaladahan ay soo kordheen aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdicasiis Barrow sida adigaba aad sheegtay xaalad kacsanaan iyo cabsi isku dheehan ah ayaa ka jirta guud ahaan Mareykanka gaar ahaan gobolka Soomaalidu ay ku badan tahay ee Minnesota halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa uu geeyay madaxweyne Donald Trump maalmihii la soo dhaafay hase yeeshee dhawaantan ruqsadaha ay heleen ee maxkamadeed ay sabab u noqotay inay geli karaan guryaha qaarkood sida shalaytaba sidaad la socotay daaraha dhaadheer ee Soomaalidu ay ku badan yihiin ee Cedar ay u tageen oo kaleeto waxaa jirto in shalayto wiil ay ka qabteen halkaasi xabsiga ay dhigeen ayadoo dadka ay qaylinayaan frimbiga lagu daba wato baabuurtii la hor taagan yahay wiilkaas isaga ah markii la soo sii daayay kadib 24 saac daqiiqadaha hadda ka hor waxa asaga iyo mayorka magaalada Minneapolis Jacob Farey ay wada qabteen kulan shir jiraa'id ah oo ay uga hadleen xaaladihii dhacay shalay gaar ahaan sida xabsiga loogu taxaabay wiilkan asaga oo ah nin haysta dhalashada dalka Mareykanka waxaa jirto in Jacob Farey uu yiri muwaadin Mareykan ah oo xorriyad ku jooga wadankiisa ayaa la qabtay la jujuubay xabsi la geliyay wuxuu mudneenna lagu sameeyay marka ka sokow sidaad arkaysid ba awal marka hore waxay ahayd dadka aan sharciyada haysanin ayaa la target gareyn doonaa hadda laakiin waxay noqotay qof walba inuu baqaayo oo la leeyahay baasaboorkaaga jeebka ku qaado si haddii ciidamada ICE ay ku qabtaan ama ID aa u tusin kartid kan yaro baasaboorka la socda ama baasaboorkaaga aa u tusin kartid si looga hortago maaragtay in xabsi lagu geeyo waayahay Trump waxaad moodaa Soomaalida si gaar ah inay isku hayaan iyadoo qowmiyadaha kale ee dalka Mareykanka jooga aysan hadda wax walwala qabin maxaa Soomaalida iyo Trump istusay oo hadda banaanka keenay doodana sileedin Sahra haddii aad tiin Soomaalida Mareykanka waxaa jirta in waayadii ugu dambeysay Donald Trump asaga iyo Ilhaan Cumar cadaawada u dhaxaysa iyo Twitterada isku adeegsanayaan ay aad u soo farabadanaysay maalinba maalinta ka dambeyso marka laakiin wixii loo gaara bishii September ee ina dhaaftay ayuu bilaabay inuu Soomaaliya Ilhaan ku qabto oo uu dhaho wadan aan lahayn dawlad wadan aan lahayn kala dambeyn wadan aan lahayn sharci wadan dadkiisa ay isdilayaan duurka ay wareegayaan uu dhahay mar walba xala ugu dambeysay waxa uu sheegay Soomaaliya inay tahay meel dhimatay oo adduunka meesha ugu xun ah oo booliis lahayn oo baarlamaan lahayn oo wuxuu sheegay military aanan lahayn oo waxba aanan lahayn Ilhaanna meeshaas ay ka timid ayadoo halkaas ka timid malaha ayadoo wali la hadlaaya wuxuu leeyahay ayadoo halkaas ka timid ayay rabtaa inay annaga noo sheegto dastuur iyo sida wadan lagu maamuli karo wadan intaan la eg oo ammaankiisa iyo maamulkiisa waxaan ay saan yihiin marka wuxuu leeyahay Ilhaan ayuu u sii dhexmarayaa Soomaaliya mar walba Ilhaan uu ka hadlo Soomaaliya bariyahan ka hadla marka waxa kale oo jirto in sidaad la socotidba mudaba ay soo socotay arrinta ku salaysan fadeexadaha la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdaba marin la sameeyay oo shakhsiyaad ay sameeyeen
gobolkaasi Minnesota tiina Soomaali oo dhan ayuu uga dhigay dahaar oo wuxuu leeyahay Soomaalida waa dad musuq maasuqa Mareykanka joogo waxaa kaleeto oo uu leeyahay gaangis ayay leeyihiin ilmahooda ayuu haddana caayinayaa oo wuxuu leeyahay ilmo gaangis oo wax qabanaya aysan jirin oo gobolka Minnesota oo dhan gobolka qaniga ah gobolka quruxda badnaa waxay u bedeleen uu leeyahay sida wadankooda Soomaaliya uu yahay marka waxaasoo dhanna waxay imaanayaan saan ognahay dowladdan waqti aysan isku fiicneen ama ay maaragtay si gaara u eegayso dadyooga soo galootiga ah waxaad la socotaa in darbigii dheeraaya xadka Mexico uu Trump dhisay waxaad la socotaa waayadii ugu dambeysay magaalooyinka Chicago iyo Georgia iyo Portland iyo waxyaabihii ka dhacay waxay ahayd New York tan xataa wax aan la dhayalsan karin mudaharaadyada dadka la qabanayo marka dadkaas waxay ahaayeen dadka soo galootiga ee ka imaada waqooyiga koonfurta Mareykanka ee Mexicaanka ay u badan yihiin hadda laakiin si gaara Soomaalida oo bariga Afrika ka timid oo dad wax qabad oo jaaliyada Soomaalida lama xaqiri karo markii la fiiriyo gobolka Minnesota waxay sameeyeen dhaqaale xoogan ganacsiga ayay ma aragtay kaalinta ugu muhiimsan ku leeyihiin waxay kaalinta ugu muhiimsan ku leeyihiin siyaasadda waddanka ilaa heer Congress way yar yihiin jaaliyadaha kaleeto ama dadyooga soo galootiga sida Soomaalida u firfircoon tahay waddan u firfircoon dadkiisa way yar yihiin marka waxyaabo badan Trump isu biirsaday Soomaalidu iska dhex arkay shir jaraa'id kastuu qabto waayadan waa in Soomaali ay ku jirtaa xataa hadduu dadka ka hadlayo waayahay runtii waa arrin culus baa halka ka taagan laakiin doodaha ugu badan waxa uu ka hadlayaa isirka Soomaalida iyo dhulka ay ka yimaadeen oo ku yaala geeska Afrika laakiin marka aad fiirisaan hadda madaxda Minnesota Minneapolis oo idila jooga maayirkana waxa uu qabtay shir jaraa'id ninka gudoomiyaha gobolka ahna shir jaraa'id buu qabtay waxa uu yiri Soomaalida waa dad wanaagsan oo nala jooga bal dadaalkooda wax ku ool ma noqonaya marka la barbar dhiga Trump maxayse sharci yaqaanadu sheegayaan doodan culus marka degtaan sida la socotidba dalka Mareykanka waa federal maamulada magaalooyinka iyo gobolada ay gooni u madax bannaan yihiin inkastoo dowladda dhexe ee waxyaabo badan soo faragelin karto xagga ciidamada haddii ay noqoto xagga dhaqaaliga haddii ay noqoto xagga argagixisa haddii la sheego xagga howlgal haddii la sheego inta awoodooda ah inta muuqato inta badan way qabanayeen governorka Tim Walz oo Minnesota iyo sidoo kaleeto mayorka magaalada Minneapolis inta awoodooda way isku dayayeen balse saasay tahay weli waxaa muuqanayso in dowladii dhexe reinforcement xoogan ay sameynayso oo macnaha waxyaabo badan oo ciidamada ay ka mid yihiin FBI-da xataa halkaas joogto FBI-da maaragtay dadka baaritaanada ku sameynayso marka hore waa la diidanaa inay soo galaan goobaha suuqyada sida Carmel iyo 24ka oo ku dhawaad 1,000 dukaamo wax ka badan ay ka furan yihiin waa loo diidanaa ilaa markii dambe warrant ay soo helaan oo ay dhahaan warqad ogolaanaysa ayaan maxkamad ka soo qaadanay cidna ma hor istaagi karto markaasi meeshay doonaan way geli karaan ciday doonaan way soo qaban karaan laakiin haddana weli jaaliyadda hadalkooda iyo maaragtay dadka Soomaalida hadday wada baraarugeen iyo maxaan ku raahdaa governorka gobolka iyo sida aad sheegtayba gudoomiyaha ama mayorka magaalada waxay isku dayayaan in xaaladan ay maaragtay dejiyaan dhinacna ay Soomaalida barbar istaagaan way barbar taagan Soomaalida markaad fiirisid u hadlayaan meelaha qaarkood waxa ay leeyihiin ma la dhihi karaa Trump inuu Soomaalida aad isku arkaan waxa keenaysa in siyaasaddeena ay aad uga muuqanayaan meelaha qaar tartanna adag ay ka galayaan New York oo kale Mamdani markii uu qabtay dagaalkii uu la galay waa la ogaa ugu dambeyntiina waa isaqbaleen inkastoo uu casuumay oo aqalka cad ugu yeeray laakiin marka la fiiriyo dhinaca Soomaalida ma siyaasadda Trump iyo iyaga aad u kala taagan mise waxa uu diidan yahay dadkan soo galootiga ah saameynta intaan la eegin siyaasadda ku yeeshaan oo golayaashii qaranka ay kula loolamaan marka la fiiriyo ilhaan oo kale ma arrimahaas oo istusay falsafada ka dambaysa Trump inuu ilaa heerkan Soomaalida ay isgaaraan maxaa ku micnaynaysaa Soomaalidu ay aragtahan u arkaan xaaladan taagan saar runtii ilhaan Cumar xaaladeeda waa waxaan la dhayalsan karin muddo sanad ka badan wax soo jiray wax soo jiitamayay mar walaalkeed ku sheegay inay guursatay oo macnaha ilaa hadda inkastoo wax rasmi la soo bandhigay aanan la arkin mar uu ku sheegay in ay maaragtay tahay qof aanan u qalmin positionka ay joogto wax kastaba ayaga Twitterka ay ku dagaalameen oo muddo sanad ka badan ay soo dagaalamayeen Twitterka ee madaxweyne Donald Trump iyo Ilhaan Cumar Mamdani aad soo hadal qaaday oo New York ah Mamdani waxa uu ka soo jeedaa asal ahaan
waddankaasi India inkastoo maaragtay dadka Indiyaanka meel gaar ay u degan yihiin sida Minnesota oo kale Soomaalida ay u degtay uga muuqato aysan jirin haddana laftooda waa jaaliyad xooggan oo ku jira sektaradii dhaqaalaha si weyn haddaad fiiriso hadda JD Vance oo kale xaaskiisa xataa waa hindiyad markaad fiirisid dhaqaalaha waddankan meelaha ugu waaweyn ayay ku jiraan oo aan la dhayalsan karin laakiinse waa waddan nuclear haysto oo dadkiisa ay badan yihiin oo dhaqaalihiisa uu Soomaaliya dhaamo madaxdooda ay hadli karaan halka Trump uuba leeyahayba Soomaaliya dowladba kamaba jirtaba marka Ilhaan Cumar arrinteeda way sii gubaysaa kulama uu hadlo ayadana ay hadasho wuu iscuncuraa wuxuu leeyahay say u dhici kartaa in gabadha yareed oo qaxootigeeda shalayta imaada ee saan ila hadli karta dabcan kadib wuxuu dib u xasuusanaya Soomaalida ayagana wuu ku darayaa marka ilaa iyo haatan sida Mamdani uu ugu bandhigay macnaha Mamdani kubadda dhulka ayuu dhigay wuxuu ka yimid ama loo doortay mayor ahaan magaalo weyn oo dhaqaalihii adduunka dhaqaalihii Mareykanka uu yaalo waa New York oo xataa Donald Trump kaas hadda hadlaya madaxweyne Donald Trump hantidiisa ugu badan waxay taalaa New York daaraha ugu dhaadheer ku leeyahay maxaan ku dhahaa saldhigga waa ganacsigiisa dhan meeshuu saldhigga u yahay waaye marka waa magaalo aan laga kaftami karin magaalo intaasoo milyan oo dad Soomaaliya inta ku dhaqan laba jibaar ayaa ku dhaqan halkaas magaalo marka wuxuu fiirinayaa dhinaca kaleeto Trumpna dhinaca markay noqoto ganacsiga iyo dadka madaxda iyo dadka powerka leh iyo degdeg ayay isu dhexgalaan ama u soo dhaweysaa Mamdani saas ayaa loo maleynayaa maadaama mayor uu u yahay New York marka Ilhaan Cumar ay ka gedisan tahay dhinac markii laga fiiriyo congresswoman ay tahay dhinac markii laga fiiriyo soo galooti haweeney muslim qof maanta oo dhan ay Twitterka ku wada hadlayaan ay tahay aad ayay uga duwanaanaysaa Mamdani marka Soomaalida dabcan ilaa iyo hadda ma jirto cid si gaar ula hadashay intaan ogahay oo ka doontay xataa bal in dib u heshiisiin lala sameeyo xisbigiisa jamhuuriga inkastoo dad yooga soo galootiga uu aad iyo aad maaragtay ugu adag yahay laakiin Minnesota meel ka baxsan oo Soomaalidu ay degantahay waa Columbus Ohio kale oo dadka ugu badan jaaliyada ugu badan labaad ay ku nooshahay sidoo kale Seattle Washington Boston Massachusetts meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin ilaa iyo California San Diego ma jirto ilaa iyo hadda cid I think xiriir sidaan filaya xiriir la sameysay Trump iyo dowladdiisa oo arrintan sahra walaaca ugu badan ee hadda taagan waxa uu yahay dhalinyaradii muhaajiriinta ahayd ee darbiyada ka booday oo hadda dooda uga adag ay dul taagan tahay bal iyaga warar baa soo baxaya tilmaamaya xataa shaqooyinkiina aanay aadi karin oo guryaha ay ku xareysan yihiin walaacna laga qabo bal guryihii in la galo dadka noloshooda hadda waa sidee runtii boqolaal dhalinyaro ayaa soo gashay dalkan Mareykanka labadii sano iyo barkii ugu dambeeyay tirada ugu badan oo 80% la dhihi karana waxay joogaan Minnesota dadkaasi dad asxaab iyo ehel oo laha hadlo kala gedisan waxay ii sheegeen inay guryaha cuntada ugu geeyaan dhalinyarada oo aysan soo bixin inta badan cabsida ay baqayaan dhalinyaradaasi waxay qayb ka ahaayeen dadka iibiya ganacsiga ku yaalo 24ka hadday noqoto iyo haddii ay noqoto Carmel Mall oo 600 oo dukaamo kaligiis ka badan ay ku yaalaan iyo goobo timajarayaal iyo ganacsato kale ay leeyihiin waxaa jira maqaayado waaweyn oo ku yaala Minnesota gobolka intiisa badan ganacsigiisa Soomaalida aad ayay u dhaxgaleen home health care-radii hadday noqoto daycare-radii hadday noqoto waxaasoo dhan waxa u shaqeynayay dadkan darbika boodka la dhaho ee dhalinyaro yaryar oo firfircoon oo ordaysa meelba ka dhacayso marka caqabad badan ayaa jirto mar hadiiba dadkii waddankan u dhashay baasaboorada ay gacanta ku wataan oo ay baqayaan oo in la soo qabtay ay aad uga cabsanayaan maxaad u malaynaysaa qofkii aanan sharciba haysanin ama maxkamadda xataa aan loo soo dhejinin weli cabsi xooggan ayay ku tahay qaarkood guryaha wax loogu geenayay maalmihii ugu dambeysay oo maba aysan soo bixinin xataa qaarkood waxay sheegeen gobollo kale inay aadayaan micnaha xaaladda aaday faraha uga sii baxaysaa mar haddiiba guryihii la isugu soo dhacayo ugu dambeyntii marka Trump meelaha uu taabtay waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ku yiri waa meel aan nololi ka jirin oo si kasta oo erayo liidnimo loogu tilmaami karo uu ku sheegay doodiisa marka aad fiirisay shirarkii jaraa'id uu qabanayay qudheeda taa xanuun midinku haysaa oo jawaab la'aanta ka imaanaysa dowladda Soomaaliya bal arrinta Soomaalida Mareykanka sidee u fasirayaan aad iyo aad ayaa dadka Soomaalida marka la hadashid meeshan hogaamiyaasha jaaliyadda dadka caadiga marka la hadashid wuxuu ku leeyihiin hadee dowladeenina waa la bilaa oo maaragtay suuragal ma aha in ay Trump sidee rabaan ugu jawaabi karaan
annagana haddee dad qaxootiga la burbursanayaan nahay dabcan jaaliyadaha qaarkood iyo madaxweyne Donald Trump markay isqabtaan inkastoo ilaa hadda wax waadix noqdo weyn la ogeyn Venezuela iyo marka laga soo tago dad yaroo Latin America iyo meelahaas ka imaaday haddana runtii aamusnaanta dowladda waa calaamad su'aal waa sax haddana Donald Trump inay maaragtay dowladdii la googoosato xilli maaragtay Soomaaliya wadamada reer galbeedka ee gacanta ku hayn dowladda Mareykanka ay qayb ka tahay ay jirtana way jirtaa mar ra'iisul wasaaraha su'aal furan la weydiinaya inaad aragto waa jeclahay asagaba uu ka gaabsaday madaxweynaha wiigi ka dambeeyay si yaroo aanan faahfaahsanayn ayuu u dulmaray marka dabcan aad iyo aad dadka ugu badan waxa ay ka careysan yihiin ma ahan kaliya Ilhaan ma ahan Minnesota kaliya sida wadanka uu u bahdilayo macnaha dawlad kama jirto leeyahay booliis kama jiru leeyahay sharci kala dambeyn kama jiru leeyahay dadka way isdilayaan uu leeyahay meel dhimatay waa xataa inaan aado ama booqdo maba laga yaabo taagan yahay uu leeyahay macnaha aad baad u mahadsan tahay Sahra Cabdi Axmed oo arrimihii ugu dambeeyay xogtii Soomaalida Mareykanka iyo Trump nala socodsiinaysay ayaa ahayd waan ka wareysanay Sahra aad baad u mahadsan tahay mahadsanid baro thank you qiyaarta idinkana aad baad u mahadsantihiin nabadgelyo ma ogtahay in dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horeeyay ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka maalin waliba wuxuu heega kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee hore u gaar